Soo wanaagsan dhageystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saakooda ugu aweyn waxa kamida shirka hoggaamiyasha dowlad goboleedyada oo furitaankiisa shalay oo dib u dhac ku yimid oo maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeba madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo xalay kulamo gooni-gooni ah ku yeeshay magaalada Dhuusamareeba madaxweynihii hore ee Galmudug oo sheegay in dalka uu xilligan ku jiro xabsi wajahayna xaalad siyaasadeed oo cakiran Mareykanka oo sheegay in duqeyn ka dhacday Shabeellaha hoose lagu dilay sargaal ka tirsan Al-Shabaab. Galmudug oo sheegtay inay qorsheynayso in Al-Shabaab ka saarto deegaanka ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Ethiopia oo sheegtay in dad badan ay u qabatay rabshadihii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Dowladda UK oo soo bandhigtay qorshe ku kacaya 3 milyan oo looga hortagayo shaqo la'aanta. Iyo Mareykanka oo qabtay doon hubsiday oo ay leedahay Iran. Warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageyso wayna ka hadaba waa subaxnimo jimcaha taariikhdu waxay ku beegantahay 10ka bisha 7aad sanadka 2020 warkaas oo dhan saaka waxa akhriyeysa wariyeena Xafsa Qaliif Umar waa mahadsantahay war soo saareena saaka Cali Ibrahim Cabdullaahi Cali Suxeefa Bismillaahi Rahmaani Rahiim dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada aad maqsheen oo intaas ka faahfaahsan shirka hoggaamiyasha dowlad goboleedyada oo furitaankiisa shalay uu dib u dhacay ayaa maanta waxa uu ka furmayaa magaalada Dhuusamareeb ee magaalada xadaa maamulka Galmudug dhanka kalena waxa la soo sheegay inay xalay kulamo gooni-gooni ah ku yeesheen isla magaaladaasi Maxamed Cabdiwali Tuuxo ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray waxa maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ka furmo shirka wadatashiga maamul goboleedyada maadaama madaxda maamul goboleedyada dhamaantood ay kuwada sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug madaxda maamul goboleedyada ayaa habeenka xalay ay waxay magaalada Dhuusamareeb ay ku yeesheen kulan hordhac u ah shirka ka furmaya maanta magaalada Dhuusamareeb waxaana waxyaabaha ay ka hadleen ugu muhiimsan sidii shirka uu furmi lahaa iyo sidoo kale qodobo kala duwan oo ay uga hadli lahaayeen maadaama madaxda qaarkood iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaaf uu ka dhaxeeyo amaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aad ah loo adkeeyay iyadoona wadooyinka soo gala iyo sidoo kale kuwa ka baxa magaalada ciidamo la dhigay gaadiidka iyo sidoo kale shacabka ayaa waxaa laga joojiyay inay isticmaalaan wadooyinka qaarkood maadaama dad marti ay degan yihiin meelaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ay ka kooban tahay shirka ayaa waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco goobta loo asteeyay isla markaana la dejiyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa AMISOM oo sugaya amniga goobta oo shirku ka dhacayo shacab weynaha ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa hadalaya shirka Dhuusamareeb ka furmaya maanta waxaana intooda badan ay rajo wanaagsan ay ka qabaan in guul ugu soo dhamaado maadaama shirkii ugu horeeyay ee madaxda maamul goboleedyada ay ku qabanayaan Dhuusamareeb uu yahay midkani Maxamed Cabdiweli Tooxo idaacada kulmiye Dhuusamareeb madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay in uu dalka xilligan ku jiro xabsi sidoo kale waxa uu sheegay in dalku wajahayo xaalad siyaasadeed oo cakiran Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la hadlay radio kulmiye ayaa sheegay in dalku ku jiro xaalad siyaasadeed oo cakiran maadaama hay'adaha dawladda uu ku dhow yahay gabagabo isla markaana dawladdu aysan diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho sida uu hadalka u dhigay in dalku siyaasadiisa wajaha wareer uu ku dhaco oo dhinac ee aad weydo waxa taas lagu dhigi karaa waa xabsi wadanka taladiisii iyo meeshii uu masiirkiisii ayaa wuxuu ku jiraa xabsi maxaa yeelay dowladdii dalkan loo doortay oo mandate-keeda lahayd oo madaxweynaha uu weeyahay waxaa la doortay muddo 4 sano ah ayaa madaxweynadkooda u ahaa madaxweynadkoodina maanta waxaan ognahay waxaa ka dhiman 7 bilood ayaa ka dhiman ilaa maantana baarlamaanka maanta fadhiyana asna sidoo kale madaxweynadkiisa waxa ka dhiman muddo 5 bilood ama 4 bilood ka dhiman ilaa maantana wali
doorsho iyo isbeddel sidoo ku iman laha midna ma cadamana muuqato hada saas miyaan la dhigi karin marka in dalka uu xabsi uu ku jiro miyaan la dhigi karin dhanka kale Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa wax uu ka hadlay hadalkii ka soo baxay ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo sidoo kale madaxweynaha dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ku aadnaa in dalka ay ka dhacayso doorasho isagoon hadalkaas ku micnay boos ku qaris isla markaasna ay dawladdu diyaar u ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho hay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha warka ka soo yeeray waxaan u arkaa inay tahay boor isku qarin inay tahay u arkaa uma arko war ficilkooda iyo warkooda uu isdaboolayo uma arko ficilkooda iyo warkoodana inuu isku adeegayna uma arko maxaa yeelay ficil warkaas ficilkii ka dhabayn lahaa iyo hawshii ka dhabayn lahayd kama socoto xafiisyadooda kama socoto meelaha ayaga ay maartay mashuulka ka yihiin kama socoto markaan waxaan u arkaa arinta ayada boor isku qarin inay tahay baan u arkaa uma arko arin runtii dhab ah uma arko marba marka ka dambeeda xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mid wajiga cusub yeelata iyadoona maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ay ku jirsan yihiin madaxda maamul goboleeyada dalka oo halkaas isku tagay waa mahadsantahay hanad wararka naga soo gaariyo deegaanka hanti wadaag ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Mareykanka iyo kuwa dawladda oo isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen deegaanka Goodimad ee degmada Janaale howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamo Mareykan ah ayaa lagu duqeyay xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin tuulada Hanti Wadaag oo qiyaastii 12 km u jirta degmada Janaale sida ay xaqiijiyeen howlgalka Mareykanka ee Soomaaliya waxa ay sheegeen inay halkaasii ku dileen mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo ku sugnaa xarunta la duqeyay dhanka kale Al-Shabaab ayaa dhankooda ka hadlin howlgalkan lagu qaaday xarumahooda ciidamada Mareykanka iyo kumandosta Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore duqeyay xarumaha Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose maamulka Galmudug ayaa waxay sheegeen inay qorsheynayaan inay Al-Shabaab ka saaraan deegaano ka tirsan gobolka Mudug waa gobolada Mudug iyo Galgaduud sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad Ahmed Macalin Fiqi wasiirka amniga Galmudug ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada hoos yimaada maamulka Galmudug wasiir Fiqi ayaa sheegay in amniga guud ee haatan ee Galmudug uu yahay mid wanaagsan oo wax dhibaato ah aysan ka jirin wasiirka amniga Galmudug Ahmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in deegaanada kooban oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ka taliyaan Al-Shabaab dhawaan laga saari doono qayb kamida Al-Shabaab ku gobolka Mudug oo in koobana iyo gobolka Galgaduud qayb kamidana kooxaha argagixisada ayaa ku sugan laakiin runtii kooxana fil-aariya oo aan deegaan hal tuulana qabsan karin waayo hal isbaara laga soo bilaabo agagaarka matabaan ilama iyo gaalkacyo laamigu halow uu yahay oo wax ku istaajinaya aysan jirin marka laga reebo laba kontrool oo waaweyn oo kala yaala gaalkacyo iyo matabaan agteeda waa dhulka inta badan maamulka Galmudug ayaa ka taliya deegaanada hoos yimaada marka laga reebo goobo fara ku tiris ah oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan waa mahadsantahay Cali xeer ilaaliyaha guud ee dawladda federaalka Itoobiya Aadan Abebe ayaa sheegtay dad masaakiin ah oo aan wax xiriir ah la lahayn dilka loo geystay Hashalu Hundeze in lagu laayay deegaanka Oromada Adanej waxa ay sheegtay rabshadihii ka dhacay dilka fanaanka loo geystay dadka ku geeriyooday intooda badan ay ahaayeen kuwo horay isu abaabulay sida ay dalkan qalala suuga abuuraan ayay warkeeda ku tiri waxayna xeer ilaaliyuhu intaasi ku dartay rabshadihii todobaadkii hore dalka Itoobiya ka dhacay dadka loo xirxiray inay gaarayaan 2700 qof xogta ilaa hadda aan hayno dadka ugu badan ee rabshadahaas ku geeriyooday iyo dadka masaakiinta ee dilka u geystayba inay ahaayeen dad hore isu soo abaabulay oo heegan ku jiray balse ay ahaayeen dhacdo si kadis ah ku dhacday ayay tiri xeer ilaaliyaha oo sii xoojinaysa inay jiraan dad rabshadaha ka horba is abaabulay oo heegan ku jiray waxa ay sheegtay markii la maqlay in fanaanka la dilayba inay soo baxeen kooxaha weysan oo ku weysnaa fooneyaha lagu wada xiriiro isla markaana adeegsanayay idaacado maxalli ah dawladda si ay rabshadaha u soo afjarto shaqsi
shaksiyaadkii looga shakiyay inay ku lug lahaayeen oo ay ka mid yihiin Jawar Maxamed iyo Baqali Karbe waxa ay hub iyo qalab isgaarsiin oo ay sharci u haysteen ay kala wareegtay xubnahaasi iyaga oo warbaahintooda fariimo ficiladooda garabsiinaya oo dalka ammaankiisa khatar gelinaya ku baahinaya ay tiri wali waxa dhageysanaysaan warka subax ee idaacadda kulmiye warka dibadda maqli doontaan hase ahaatee dawladda UK ayaa soo bandhigtay qorshe ku kacaya lacag gaaraysa 30 bilyan oo gani oo laga hortagayo shaqo la'aan baahsan oo ka dhacday dalka xilli uu dhaqaalaha wadanka meel aad u hooseeyo gaaray sababo la xiriira xanuunka COVID-19 wasiirka maaliyadda Britain Rishi Sunak ayaa daah rogay qorshe kale oo ay dawladda ku siin doonto macaash 1000 gani shirkad kasta oo shaqaalaheeda shaqada ka fariisin dhinaca kale dadka dibadda wax ka cunaya ayaa ka siin doona foojaro qiimo kala bad laga dhimayo si loo taageero goobaha wax lagu cuno guud ahaan orkis waxa idaacad kulmi wanaagsan taa cid warkay u sheegay waxa kaligran radio kulmi.com amanaalla